هذا قدر كابن أدرى يا مانتا بلودة دقيسي قد عود لنسشوها تدويني والله يستو تبان حمنود وكاترسنا وزارة عافمات كي دولة الصومالية وريها فيو وي مقدشو عبد القادر محمد الله يا وربحين تنصودري waxaa maanta ka soo hor muuqday maxkamadda maamulka gobolka Banaadir sagaal sargaal oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya saraakiishan ayaa lagu soo eedeeyay aadeema musuqmaasuq waxaana hore baaritaanka ugu hayay xafiiska xalaalinta ciidanka booliska Soomaaliya hay'adda CID ayaa baaritaan ku haysa saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan wasaaradda ahna ayaa dhamaantood salka ku hayay musuqmaasuq iyo isdamarin lacag wasaaraddu ay lahayd xafiiska xaalaynta ayaa ku soo rogo eedeymo la xiriira musuqmaasuq waxaana maanta maxkamadda gobolka Banaadir la horgeeyay saraakiishan ay ka hor sheegeen eedeymaha loo haysto iyo sababta ay soo xireen dadka la xiray waxaa ugu horeeya gaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka agaasimaha maamulka ee maaliyadda iyo saraakiil kale oo dhamaantood ka tirsan wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya haaraliyaasha u doodayay saraakiisha la soo xiray ayaa ka dalbaday maxkamadda in la kala qaado saraakiisha xiran oo qaarkood ay yihiin shaqaalaha hoosaalka qaarkoodna yihiin madax sare sida agaasimaha guud iyo kuwa u dhigma laakiin xafiiska xaalaynta ayaa sheegaya in eedeymaha loo haysto dadkan ay yihiin kuwa isku mid ah marka loo eego hanaanka lagu soo rogay eedeymahan iyo qaabkay u baariyaan maanta salaasada ayaa loo ballamay in dib loo dhageysto daawadaha loo haysto sagaalka sargaal oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ila ka tirsan xafiiska xaalaynta iyo hay'adda dib baarista CID ayaa ii sheegay inay jiraan dad iyo kale oo u xiran arrinta musuqmaasuqa balse hadda ku bilaabeen maxkamadda sagaalka sargaal oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Okey VOA Muqdisho